مشرح يوسف اسماعيل ورسمه واه مشرح تاغن غلاها وكيلدا سوماليلان اي غوبل كاتوغدير ايا سفر كو تاغي دغمدا بلديغ اي غوبل كاتوغدير سفر كاني ودارنا او كورغليدا حالدا دغمدا بلديغ يا سيدو كلي كو وعدي غلينتا قادشدا كارك عود بخيشا دوروشوينكا سوماليلان مركو غاري هلكاسي مشرح خلبان يوسف اسماعيل ورسمه وحا سيديرن اسو دوي ددوينها كو دقن دغمدا بلديغ وحاني مشرح او بلان قادين اني سينين عودكودا مركا لا غارو وقتيغا دوروشدا خلبانكن او عا كو ديغانكا xildhibaankan oo ahaa halgabayaashii waxbarashada deegaanka qayb weyn ka soo qaatay xildhibaankan oo ah muwaadin reer Beledhiga waxtar badan iyo sumcad badan oo ugu lahaa deegaanka maantana u sharaxan inuu buuxiyo booska baarlamaanka siduu deegaankiisa ugu shaqeeyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaanu leenahay xildhibaan ku soo dhawow degmadaadii dalkaagii dadkaagii kadib aad iyo aad waxaan kula garab taaganahay arrin iyo aduun naf iyo maal cod iyo aqiibo waxaan leenahay xildhibaanka soo dhawow Ismaaciil Warsame soo dhawow baan leenahay tafadal wixii aad u baahan tahay ee cooda waa kula garab taaganahay musharaxa ilaahay ha ku guuleeyo xilka ilaahay ha ku guuleeyo ilaahay ha ku astaro waynu soo dhaweynaynaa waana u codaynaynaa far buu inooga baahayay fartana waynu siinaynaa haddaynu nahay reerka ama Beledhiig Warsame reerku waa isku raacsan yahay wuxuu ka sharaxay yahay u cud waataynu niri waa iska garab taaganaa maantana waa inoo yimi waxaynu leenahay sidii aynu nidhi codka waa ku siinanaa maantana aanu siinno aan soo garab taagno soo dhawow baan leenahay gacmo furan iyo qalbi furan baan soo dhaweynaynaa si buuxda oo qalbi furan baan soo dhaweynaa oo mug iyo miisaan bale codkana haddii ilaahay ka dhigo codkana waanu siinanaa xildhibaanka waa soo dhaweynaynaa codka waa u uraynaa haddaan nahay dhalinyarada degmada Beledhiig xildhibaan ku soo dhawow baan leenahay degmadaadii waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan codka maalka nafta intaba waa lagu hurayaa Yuusuf Ismaaciil Warsame Yoonis maasha allah nu leenahay maasha allah marxaba marxaba nagu soo dhawow codkaanu ku siinaynaa cagtaanu ku siinaynaa oo maalkaanu ku siinaynaa oo naftaanu ku siinaynaa ugu dambeyntii isaguna waxa halkaasii bulshadii soo dhaweysay kala hadlay una mahad celiyay musharax Yuusuf Ismaaciil Warsame oo ah musharax u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer waxaanu u ballan qaaday haddii uu soo baxo inuu wax ka qaban doono baahiyaha aasaasiga ah ee ka jira degmada dadka degmada reer Beledhiig ee halkan igu soo dhaweeyay ee sida sharafta leh ay soo dhaweeyay waanan idin mahadnaqayaa waqtiga ah kulul ayaa soo baxdeen laakiin codka iyo maalka waa aqbalaya diilahaydaa waxaa jira deetartan baa lagu jiraa meesha codka u badan aan ka filayay inaan ka helo waa degmada Beledhiig kuwa isiiya ee codka isiiya waa mahadsan yihiin ee reer Beledhiig kuwa isiin waayana waa mahadsan yihiin cid kale siisa cidda isiiyana waa reer Beledhiig mid walba haddii ilaahay soo saaro xildhibaan baan u noqonayaa kaysiya iyo kaani siinba isku siran waan ugu shaqeynayaa haddii ilaahay yiraahdo laakiin wixii xildhibaan leeyahay ee dadka ay ku leeyihiin waajib u leeyihiin waan qabsan doonaa insha Allahu taa kale ka cabataan ee aan ogahayna waxa weeyaan waxa noqonaya xildhibaan ku soo noqda noqon maayo nin Hargeysa iska fadhiya taana waa idinku bishaareynayaa insha Allah haddii ilaahay yiraahdo marka waxaan leeyahay codka insha Allahu hadalka idinku badin maayo ucud ugu dambeyntii waxa uu xildhibaanku diray si ay ku ciyaari doonaan ciyaartooda degmada Beledhiig ku gudoonsiiyay halkaasii Nuux Maxamed Cabdi telefishka badaas bro.